بسم الله الرحمن الرحيم. كوسو دوادا قيبت لبات عشر كي وكوسب سنة حنوم كعجر شوغا وان كغسو هذا اللي قيبتي سي هوري وحقو يهي عجر شوغا وحيابها كانوا استامها لغو كرتو سيابها لغو كالقاضو يو ان تلال إليهين ينكله قيبتا حنا كغاد لنا ان شاء الله تلالك وان كغجوا لنا سؤالين مهمة سيابها لغو بارو سيابها لغو داويو يدواتوين كو كان هدان لداوينين sida hore soo sheegay xanuunka cagaarshowga nooca B-ga iyo nooca A-ga ah talaal ay leeyihiin waana xanuun laga hortagi karo. Nasiib xumo nooca C-ga ah ma lahan talaal. Haddii hal mid aan ku bilaabo iyadana muhiim ah, marka lagu dhahayo B iyo A iyo C waa xanuuno beerka ku dhaca oo aanan shaqo isku lahayn. Dadka qaar ayaa u fahamsan fikrad qaldan oo ah A waa markuu khafiif yahay, markuu xumaado B noqdaa, bi hadaan la daaweyn si isku bedela, taas waa fikrad khaldan. Marka tallaalka waxaa la siiyaa qofkii xanuunka aanay jirkiisa hore usoo marin. Dad badan waxaa arka isbitaalka imaanayo oo dhahayo cagaarshow laga helay inaad tallaal qaataa rabaa. Haddii cagaarshow laga baaray oo laga helay, macnaheedu waxa waa tallaal ma baahnid. Tallaalku waxaa lagu talagalay ka hortag, adi already xanuunka jirka laga helay oo wax laga hortagay ma lahan. Waxaa muhiim ah in la tallaalo dadka la nooshahay oo khaasatan xaaskaaga oo kale. تلالكو مهم عرور إيه دد واوين بوالا تلالا وحال غاتا سيد حجر مركو غوه الرئيسو تلالكو الوغسيو عدانا كان لباد وحال الوغسيو نربشا كو حكتو وينا صدن بريل سوري غيتو كان سيد حاد محال غاتا لح بلوت كدي حدي تلالك آد هلمانتيد وقت يسا كدي بدعيد معنى هذا ماهن إنا تلالك آد كسو بلاوي سيد حدي كو من يونقون عايو مركي أسوح يستدعي الوغسينا هدي مثلا كان لباد هلمانتو كالي kan labaad markaas waxa xusuustida lagu siinaa, kadibna kan saddexaad waxaa lagu siinaa labo bil kadib kii labaad markii lagu siiyo. Marka taas iyadana muhiim waaye, dad badana ku wareersan oo dhahayo xisaabtu ay qaldan tahay haddii koowaad la soo bilaabo. Midda kale iyadana muhiimka waxaa waaye, haddii tallaalka si qaldan aad xisaabta sida ka qaldanto oo mid dheeraada lagu siiyo wax dhib kuma keenayo. Soo tallaalka mid dheeraada ku dartid xanuunna kuma keenayo, dhibna kuma keenayo. Mararka qaar waxaa dhici karta in qofka la siiyo wax la yiraahdo xoojiye oo ah markii tallaalka saddex xabba aad qaadatid oo muddo kasoo wareegato maybe 5 sano kale in laga yaabo difaacaaga inuu daciifo oo la siiyo qofka xoojiye. Saa darteed waxaa jira baaritaan la sameeyo oo lagu ogaanayo qofka in uu tallaalka uu qofka siiyey difaac buuxa oo dhammaystiran. Baaritaankaasoo loo yaqaano anti-HBS oo lagu ogaanayo difaacaaga meeshuu joogo ama immunity-gaaga oo la siiyo dadka tallaalka markii xoojiyaha la siinayo kale iyo marku qofka iska shakiyo kale inuu tallaalka la siiyo kale tallaal uu tayo lahayn iyo waxyaabahaas kale badan baaritaankaas la sameeyo. Haddaa u gudbo qaybta baaritaanka, baaritaanka iyo daawada horta badanaa way isla socdaan. Baaritaanka badanaa la sameeyo waa kan loo yaqaano screening-ka oo ah in qofka laiska ogaado horta in xanuunkan jirka isku jira. In kale badanaa waa mid kale sameeyo marka qofka dhiig loo shubaayo kale. Haddii marka kaas uu positive sheego, macnaheeda maahan in xanuunkaasi uu u baahan yahay daawo in isla marka laga siiyo. Taas iyadana waa fikrad khaldan. Dad badan daawo soo doonaya arkay oo dhahay waxaa laga helay dhiigga shubi rabay xanuunka laga helay marka daawo rabaa. Midda kale xanuunka cagaarshowga B-ga kaasaan xoogga saaraya maanta maadaama uu xanuunka aad noogu badan. Baaritaanadiisu waa kala noocyo badan yihiin, hal baaritaan ma laha. Mid waxaa lagu ogaadaa inuu xanuunka kusoo maray, mid waxaa lagu ogaadaa inuu jirkaaga difaac u leeyahay, mid waxaa lagu ogaadaa inuu xanuunkan kugu cusub yahay ama inuu kugu daahay, mid waxaa lagu ogaadaa inuu beerka dhib ku hayo. In kale mid waxaa lagu ogaadaa inuu fayraska uu tarmaayo active yahay, mid waxaa lagu ogaadaa inuu tirakoobka fayraska la tirakoobo. Marka baaritaanada mid walba uu macno ku fadhiyaa oo waxa oo dhan lagama wada baarayo, laakiin markii laga helo waxaa muhiim ah in laga baaro saddex baaritaan. Midda koowaad waxaa horta beerka shaqadiisa in la fiiriyo oo ah horta xanuunkan xanuun dhib kugu hayo miyaa oo beerka saameyn muu ku yeeshay shaqadiisa, kaasoo la fiirinayo dheecaanada beerka haddii cilladay ka jiraan. Waxay kaloo muhiim u tahay daawada shuruudaha ku xiran in la bilaabo ay ka mid tahay in la fiiriyo beerka dheecaanadiisa inaysan kacsanayn. Midda labaad waxa waaye fayraska laga helay tirakoobkiisa in la fiiriyo oo badanaa haddii uu 2000 ka badan yahay dhiigga beerkana uu kacsan yahay especially dheecaanka loo yaqaan ALT daawada in lagu bilaabo ay u badan tahay. Baaritaanka saddexaad waxa waaye in la fiiriyo in xanuunkan tarmaayo oo active yahay, kaasoo iyadana dhiigga laga baaro oo lagu ogaanayo in xanuunkan active yahay. Marka waxyaabahaas oo kale adiga ma kala fahmi kartid dhakhaatiirta ayaa taqaana. Marka haddii xanuunkan lagugu sheego waxaa habboon inaad u tagtid dhakhtar aqoon u leh xanuunkan si uu baaritaanadaas
loo sameeyo kadibna talo lagu siiyo. Dadka badankood daawo uma baahna, wax daawo u baahan way yaryihiin. Dadka badankood waxa weeye waa lala socdaa, waxa la yiraahdaa 6 bilood, ama inkasta ay ku xiran tahay xaalada qofka, ama sanad in la ballamiyo oo la yiraahdo soo doono baaritaan oo xaaladaada la soco ayaa lagula taliya. Midda kale waxa waaye daawada waxay leedahay waxyaalo badan. Marka qofka marka la siinayo waxaa shardi ah inuu u baahan yahay, mideeda kale markuu qaadanayo la socda ayuu u baahan yahay si loo ogaado daawada laftirkeeda inay wax tarayso iyo in kale. Sidoo kale daawadan xanuunka ma ka saarayso jirka, waxay hoos u dhigtaa oo keliya fayraska tiradiisa. So hadafkeedu waxa waaye in fayraskan ay gaarsiiso heer haddii dhiig laga baaro aan la arki karin, taasoo yareynaysa xataa jaaniska in xanuunkan laga qaado. xanuunkan marka daa la daaweyn muxuu keeni karaa? Xanuunkan waxa ugu dhib badan uu keeni karo waxa waaye waa 2 shay: inuu beerka howlgabiyo, oo beerka marka hore wuxuu ku sameynayaa wax nabro ah oo loo yaqaan cirrhosis, beerka jilcanaya wuxuu yeelanayaa qolfoof, shaqadiisa howlgabayso wuu adkaanayaa, kadibna wuu shuuqaya. cillada labaadna waxa waaye inuu kansar u beddelo, kaasoo loo yaqaan kansarka beerka ku dhaco oo ka dhasha cagaarshowga, BEC si hore usoo sheegaba kansar ayay keenaan. Marka waxaa muhiim ah in lagu saaro ultrasound ama liver scan oo lagu ogaanayo inuu beerkaaga muuqaalkiisa isbedelay, inuu nabro yeeshay, inuu adkaaday, kaasoo lagu ogaan karo in xanuunkan uu isbedelayo iyo in kale. Waxa kale oo la qaadaa dhiigag oo lagu baaro kansarka beerka oo lagu ogaanayo inuu dhiigaas ay kacsan yihiin, kaasoo xataa sii sheegi karo in xanuunkan uu soo jiro iyo in kale ama kugu soo socdo. Haddii kansar laga helana oo la confirm gareeyo, waxaa lagu confirm gareyn karaa in beerka laga qaaday dheecaan, kaasoo lagu ogaanayo inuu kansar jiro isagana daaweyn gooni u leh. Hadduu beerka marka uu fail garoobo oo hawlgabo, cillado badan ayaa la isku arkaa oo hore aan uga soo hadlay, kaasna qaab daaweyn kale ayuu leeyahay oo ka baxsan daawadii fayraska lagu yareynayo. Marka intaas ku soo kooban, insha Allah wixii su'aalaha xanuunka ku saabsan aad qabtaan, fadlan fiidiyogan qaybtiisa commentiska ku soo qora. Laakiin waxaa muhiim ah inaan waxyaabahaas aweydiinaysa aanan uga soo hadlin qaybtii hore iyo qaybtan. Insha Allah waxaan isku dayaa markaa waqti helo inaan qayb gooni aan su'aalahaas aan kusoo qaato, maadaama xanuunkan aad ugu badan yahay bulshada, dadkan ay qabaan su'aalo badan. Waana mahadsantihiin.